maanta oo taariikhdu tahay 6/10/2020 waxaan rabaa inaan warbixin kooban ka siiyo bulshada Soomaaliyeed dhacdo yar oo ka dhacday degmada Afgooye. Dhacdadaas uu daba joogo xildhibaankeena, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, mudane Cali Afgooye. Dhacdadaas marka aan warbixin kooban ka siino bulshada Soomaaliyeed waxay u dhacday 8/9/2020. Ciidanka gaarka ah ee booliska Soomaaliyeed waxay 2 eedaysan ka soo qabteen oo ribootkood hore loo hayay degmada Afgooye. Waxaa la keenay xarunta baarista dembiyada booliska Soomaaliyeed ee CID-da, waxaana lagu wareejiyey xirfadleyda baariyaasha booliska Soomaaliyeed oo u carbisan in si loo waafajiyo eedaysanaha, cadaaladdana loo horgeeyo inay soo caddeeyaan wixii jira iyo waxaan jirin ee uu ku eedaysan yahay muwaadinka Soomaaliyeed. Muddadii ay ku gudi jireen xirfadleyda baaristaas, waxaa CID-da yimid xildhibaan Cali Afgooye oo si ixtiraam ku jiro, mas-uuliyad ku jirto, xasaanad ku jirto loogu soo dhaweeyey xarunta baarista dembiyada booliska Soomaaliyeed. Xildhibaanka waxaa warbixin laga siiyey 2 muwaadin ee xiran, waxaana loo sheegay in muwaadiniintaanu ay eedaysan yihiin cadeymahoodii iyo horgeyntoodana la diyaarinayo. Hadday dembiilayaal yihiin iyo haddaysan ahaynna, ay caddayn doonto maxkamadda ku shaqada leh. Horgeyntoodana loo baahan yahay in la horgeeyo si sharciga waafaqsan maxkamadda ku shaqada leh. Xildhibaanka sida oo eedeymihiisu ay ka mid ahaayeen uu soo jeediyey, wuxuu sheegay in muwaadiniintaasu ay afduuban yihiin, ayna afduubteen taliska booliska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan. Waxaana isqabanayn oo wax laga xumaado ah 2 muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh dalkooda jooga. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin qof kasta oo la tuhmo inay baaraan. Markii ay la soo wareegeen, soo qabteen, waxay keeneen xarunta baarista dembiyada CID sida uu qirayo xildhibaanka. Waxaanse ka xunnahay markii uu yimid xarunta baarista dembiyada uu ku hubsaday in gacanta booliska ay ku jiraan, inuu ku sheegay inay afduuban yihiin. Ismana qabato xarunta baarista dembiyada ayay joogaan oo lagu hayaa, iyo afduuban yihiin isma qabato. Annaga oo ixtiraamayna naguna weyn xafidaadda iyo ixtiraamka golaha shacabka Soomaaliyeed ee sharci-dejinta dalkan, kuwii hore, kuwii dambe, ilaa iyo dowladihii soo dhaafnay, xildhibaan kastoo yimaada xarunta baarista dembiyada wuxuu leeyahay ixtiraam, sharaf. Laakiin muwaadinka Soomaaliyeed hadduu eedaysanay yahay ee xarunta baarista dembiyada uu joogo, wuxuu xaq u leeyahay inuu helo wuxuu cuno, wuxuu cabo, qabees helo, wixii muwaadinka Soomaaliyeed ee nool uu u baahan yahay xaq u leeyahay. Waxaana bixiya dowladda Soomaaliyeed, waxaana uga mas-uula ciidanka booliska Soomaaliyeed. Muwaadiniintaas eedaysanayaasha ah, taliska booliska Soomaaliyeed wuxuu diyaariyey galkooda sida hortiina hadda ka muuqata ama aaba arki kartaan. Galkaas ribootkiisa waxaa xaq u leh in loo gudbiyo maxkamadda ku shaqada leh. Ciidanka booliska Soomaaliyeed wax ma xukumaan, waxna yacni ma sii deeyaan bilaa amar. Waxaa wax sii daaya, dembina ku sheega, xabsina u gudbiya maxkamadda ku shaqada leh. Waxaan ka xunnahay xildhibaankeena annagoo ixtiraamnay, soo dhaweynay qaybta baarista dembiyada sarkaal ah xukuma, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed shaqooyinka uu booliisku u qabta ayaa ka badan. Booliisku wuxuu leeyahay waajibaadyo kala duwan, shaqsi kasta waajibku xaq u leeyahay ayuu qabsadaa. Taliyaha booliska Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inuu ribood war subaxeed nagu tago, galabkiina warbixin loo geeyo. Laakiin taliyaha booliska Soomaaliyeed shaqsiga la xiro wuxuu xaq u leeyahay, wuxuu og yahay shaqsigaas in la baarayo. 48 saacadood booliska xaq u leeyahay muwaadin kastoo Soomaaliyeed inuu u yeero xarunta baarista dembiyada, ugu yeero loo baaro, haddii dembi lagu waayona maxkamadda ay sii deyso, haddii dembi lagu helana
cadaaladda maxkamadda ay waafajisay dadka Soomaaliyeed waxaan u xaqiijineynaa xilibaanka sida uu sheegayo uu leeyahay waxaa la soo afduubtay laba muwaadin oo CID ku xiran laba muwaadin la soo afduubtay iyo waxay ku xiran yihiin CID isma qabato CID waa xarunta baarista dambiyada ciidanka booliska Soomaaliyeed goob kasta uu joogo waa goobta ay ka bilaabato waafajinta cadaaladda shakhsi kasta oo eedaysan ah xilibaankeena waxaan ku qancineynaa waxaan leenahay muwaadiniintu waa la soo qabtay baarihii ayaa gacanta ku haya kiiskooda hadduu 48 saacadood dhaafayna maxkamada waxaa looga haystaa sharci ah in la xalaaleeyo la yiraahdo muddana ugu filanna si aan kiiskan ku baarno waa la soo baaray haddii la soo baaro la soo dhammeeyana gunaanidkooda horgeyntooda maxkamada iskale inay go'aan ka gaarto waxaan u sheegaynaa xildhibaanka ma afduubna muwaadiniinta waxaa booliiska ku haya waxaa gacanta ku haya booliiska Soomaaliyeed waxayna marayaan sharciga iyo waajibka loo leeyahay in la baaro ninkii eedaysanaa si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.